kulanti waan daawadayaal halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan ahay abdaasaar guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xiriiraha guud ee qaranka ayaa waxa uu doodwadaag u furay looga arrinsanayo qorshaha howlaha xafiiska sanadda 2020 ilaa 2024 gudoomiyaha gobolka banaadir duqa muqdishona isagoo saxaafadda kula hadlaya muqdisho waxa uu mar kale dhaleecin u jeediyey shirkadaha ku shaqeysta qaabka lacag bilidda ee forexka dhinaca kana gudoomiyaha guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaran ayaa waxa ay soo dhaweysay saxiixii dhowaan madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo oo saxiixay sharciga doorashooyinka qaran madaxweynaha maamulkaasi koonfur galbeedna waxa uu isku shaandheen oo ku sameeyey golahiisa wasiirada isagoona kuwa xil ka qaaday halka kuwa kalena u magacaabay sidoo kale barnaamijka waxaa idinkugu soo gudbin doonaa khilaaf iyo weliba hadallo ay warbaahinta isku marinayaan qaar ka mid ah madaxdii dalka horay u soo maamushay qaar ka mid ah madaxweynayaasha iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka soomaaliya ayaan idin soo gudbin doonaa hadallo isdiidan warbaahinta isku marinaya qodobada iyo qodobo kale ead barnaamijka diiradda shabeelle aad ku daawan doontaan u diyaar garooba haddii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshadan ku leenahay sida facebooka iyo youtubeka shabeelle tv xeryaha guud ee qaranka ayaa maanta waxa uu daah furay dood wadaag looga arrinsanayo qorshaha howlodeenka xafiiska ee sanadda 2020 ilaa 2024 isagoona ku dardaarmay shaqaalaha xafiiskiisa in ay u gutaan islamarkaana waajibaadka laga baahan yahay shacabka in u qidmeeyaan xafiiskayga wuxuu bilowgiiba ku dadaalay labada bilood u dambeysay in strategic plankan uu dhammaado maxaa yeelay tallaabo lama qaadi karo haddii uusan xafiiska uusan lahayn strategic plan oo dadka la rabo inay xafiiska ka shaqeeyaan meesha u socdaan iyo visionka iyo himilooyinka iyo yoolasha la rabo in la gaaro lama gaari karo haddii uusan jirin strategic plankaas waxaana dhammaan kasoo qaybgalayaasha halkan fadhiya ka rajaynayaa in ay strategic plankaas ay wax ku kordhiyaan waxay u arkayaan oo talo fiicana ay ku daraan maxaa yeelay dadka hadda halkan fadhiya waa dadka danaynaya strategic plankaas waxaana rajaynayaa in dhammaantiin si fiican uga wada qayb qaadataan kuna kordhisaan wixii ay u arkaysaan inay ka maqan yihiin wixii ay u aragtaan inay sida u samaysan yihiin u baahan in laga bedelo waxaana rajaynayaa intaa fadhidaan inaa wax badan aad ku guulaysan doontaan dhowaanahanba daawadayaal waxaa soo baxayay cabasho ka imaanaya qaar ka mid ah dadka iyagu lacagaha dhigta shirkadaha lacagaha iskugu bedela ee loo yaqaano forex exchange oo ah lacagaha qalaad sarifkaas ayaa dad badan oo maalgashtay waxa ay hadda lacagahoodii ay doonayaan dib u helaan ay ku khasaareen haddaba gudoomiyaha gobolka banaadduq muqdisho ayaa waxa uu warbaahinta oo kula hadlay muqdisho si kulul mar kale uga hadlay isticmaalka adeega sarifka lacagaha qalaad ee forexka loo yaqaan
وأنا أقول لك أن أنا أشاهد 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 أن أنا sharciiga doorashooyinka taas oo gogol xareysa in dalka ay ka dhacdo doorashada ugu horeysa dadweynaha ee dalka ka dhacda muddo nusqarniya doorashada waa hal cod hal qof ayaa lagu wadaa in dalka ay ka dhacdo dhamaadka sanadkan waa arrin taariikhi ah sharciiga doorashooyinka waxa uu siinayaa dadka Soomaaliyeed xaquuqda inay ka qayb qaataan hannaanka siyaasadda oo ay la ayeen muddo dhan 10 sano ayay tiri Xaliima Yare sharciiga doorashooyinka ayaa lagu wadaa in uu beddelo hanaanka haatan lagu dhaqmo ee ku saleysan qabiilka oo ah hab awood qaybsi oo qabaa'il la waaweyn sanay xaquuq isku mid ah oo ay dowladda ay ka helayaan halka qabiilada kale la takooro horey ayaa la isku dayay in la joojiyo xiisadaha iyo dagaalada dalka ka jira lana soo celiyo amarkii kala dambeyntii ayaa hoggaamiyasha Soomaalida oo gacan ka helay qaramada midoobay waxay ogolaadeen hanaanka wax qaybsiga ku saleysan habka أفر دبع شان أو لغو قيب سنة يكراس تباه لبانك يجغوين كدولة تاس أو كسل يسن أفر بيلود أو أوين أو اسكوت تغي بيلا يير أو لغة تربدن يحي حب كاسي لغو مسي شغين كرو دوت كوا إني حر وأحادان إني سي حر أو دورتان غفك إدون يان أني سوحشان داتك إلي حساب تمي كران لكن حب كقابيل كسل يسن دب أيو نوسو علينا يا أي تريحالي ميري dhawaan maamulka Puntland oo xiray xafiiska gudiga doorashooyinka waxayna ku baaqeen kulan ay yeeshaan maamul goboleedyada ka tirsan federaalka si ay uga wada hadlaan arrimaha la xiriira doorashooyinka hanaanka federaalka maamulka Puntland waxay xireen xafiisadeen laakiin ma qaadicin doorashada guud ee qaran ayay tiri Xaliima Yare waxay ku baaqday wada hadal loo dhan yahay waxayna rajaynaysaa in wada hadaladaas ay wax wanaagsan ka soo baxaan ayay si raacisay maray wareysiinaysa jarida The Guardian ay ka soo baxday dalkaas Ingiriiska guddi ahaan waxaan sameynay dhammaan waxyaabihii looga baahnaa diyaar garowga doorashada guud wax kasta oo dhinaca farsamada ah waan odhan yihiin laakiin waxay u taalaa hoggaamiyasha siyaasadda si ay u yimaadaan oo ay wax isla gartaan si hore looga socdo haddii niyadda lala yimaado waa arrin suurtagal ah in la qabto doorasho hal qof hal cod ah iyo dhammaadka sanadkan ayay hadalkeeda ku soo gabagabaysay Xaliima Yare gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaran Xaliima Yare ayaa waxa ay sheegtay in qaabka hadda doorashada ay u dhici karto inay tahay in kooda mid ka soo dhamaatay balse waxa ay tilmaantay in loo baahan yahay siyaasiyiinta iyo hoggaamiyasha dalka inay isla jaanqaadaan isla markaana ay go'aan ka gaaraan qaabka ay doorashadu u dhici karto wagaakeen daawad yar wari waxa daawanaysan barnaamijka dirada Shabeelle madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu isku shaaneen oo ku sameeyay qaar ka mid ah golahiisa wasiirada isagoona golaha wasiirro cusub magacaabay halka kuwa kalena xilka qaaday afhayeenka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa akhriyay warqada dikriyada ay ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed bismillaahir rahmaan rahiim maanta ay taariikhdu tahay 24 bisha Febraayo 2020 kuna saabsan xilka qaadis wasiirro iyo magacaabis wasiirro cusub xeer madaxweyne Laara ever ever laatin sideed madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay qodobka 48aad firqadiisa labaad iyo qodobka 54aad firqadiisa koowaad ee dastuurka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay baahida loo qabo dirdirgelinta howlaha dowladda iyo ahmiyadda golaha wasiirada dowlad goboleed Koonfur Galbeed markuu tixgeliyay howlaha shaqo ee baaxadda leh ee horyaala wasaaradahan wuxuu xeeriyay qodobka koowaad ee xilka qaadista Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq wasiirka wasaaradda waxbarashada Faisal Cabdullaahi Cali wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Jibriil Maxamuud Aadan wasiirka xigeenka wasaaradda shaqada wasiirka xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleed Koonfur Galbeed dhanka kale madaxweynaha ayaa qodobka labaad xil magacaabis wasiirro cusub ee wasaaradaha hoos ku xusan
محمد يوسف حسن وزير وزارة وحبرشدة عبد القادر عمر عبد الله وزير شقادة شقالها أتفتح إساق محمد وزير حيانك وزارة وحبرشدة حير كان وحو دقنقال يا مركو أصيح مدعبينها دولة قولات كونفرق بالسوماليا مدن عبد العزيز حسن محمد لفدقرين ونصيحه بالله توفيق هذه لصودة في إمارمين لصودة في بوحة وربهينتا هذا لكل سكو مرثينا يا قار كم إذا مدحنا دلك هوري وسمام الشيء قاركود مدحيني يالصون نقضي هالكا كوانا إيصون نقضي رئيسو يارد دلك تا يعنا وحي كنتي إن وربهينتا إن قتالك إل إل وحل سكو قد بيو معلمة دي شالة مدحيني هوري علي مهدي محمد او دولدي كوميل غاركا هيد ببرك ديب مدوحينا كسو نقضي ايا وحا وكهالي اسلام اركان وحا وعباشو وموجي هنانكا مامور كادو دفعلا كسوماليا حيليقا وحا مبادو اسوغونا سيقارا اسو قاتي وحيابها دولد او كل اللي سيحي هل غفو ديدي كتر مدل وابن والله وحو نرهب والله وحو نرهب مدلود انا قفصو مالي كسو بكرتا يولدين مدلود وقرن مدلود وقرن مدلود قرن واي دين انكيري كرا قرن نمدي سنة مجلو وحال مقلا هاي مركة أنساس لهاي مركة أنساس لهاي وقرر وهي مركة لهاي وقرر وهي مركة لهاي ولو بجهدو إنه بدلوت كليك إسقر يهاي ولو بجهدو ولمن جاءت إلى مدلات كلمة إسرائيل وهو قرقوا يا سوماليا وذجرتوا قرقوا يا سوماليا ومنها قرقوا يا سوماليا ورانها ومتقوا يا سوماليا وهو ذقيب سنة ومتقوا يا لكن مركي قارتوا جاءت إلى هوس لورديغو هوس لورديغو ما يهلين غفكر لغيرا إلى مدلات وحان مقلاي لما شيري كرو مدلود ما شيري كرو ورساسا مقلاي مدلود ما شيري كرو ورساسا عدهي كسو دعاي مدلود واشرايا سي شرعي هو كشرايا سي شرعي هو كويدي سنايا محوها شركيسا حقو اللي يهينو شيرو سيدا الصومالي يقول لنا يقفوا بحق الله هذا معناته يقول عن سته إني جرت أي شر إني شر زي حق الله هذا من اللود ديدي كرعت وديدي كرتنا ما جرت هذا مركي مدوحيني يهره دولة دي كوميل جار كهيد كديبور بركي دلكا مدوحينا كسرنا غير دلكا وعلم مهدي أي واحد أوجوا بإسلام المركي أنا دليلي سياسة دا قاركم إذا سياسيين تدور الصومالية معارك كوا علي محمد جيدي وأنت بدنا لا تلمامين ويا سياسي أت ورد عصام سياسة تدور دفرة الصومالية وحاولنا كوسي في سياسيين تعرفا إنه هاي استرس إسلام أركانا وحاول وتلمامين إنه بهيهين إن حفلة الله قبته هذا أركانا يا وحاول كجيدية حفلة ما مرك قبل كبنادر وسواق بن قابيي سو سكفتنا هذا الكاسي ويري عوا anigu horta waxaan u imid halka inaan ka qayb galo mudansabada leegu casuuma laakiin shaqo ayaa iga soo baxday sahan ayaan ahay siyaasiyinta ayaan u ahay mudane go'doomiye adiga iyo maamulkaagu waxaan ka codsanaynaa inaad munaasabadahan oo kale aad noo badiso kuna casuumta siyaasadda siyaasiyinta Soomaaliyeed
waxaan dareemay intaan fadhiyey in stress nahaayo haddaanaha siyaasiyiinta. Stresskaasoo na gaarsiiyey inaan garo weyna siyaasaddu meeshay naga jirto aan ku wareernay. Haddii laakiin habeen kasta ama usbuucii ama bishii dhowr jeer sidaan oo kale aad noogu yeertaan, stresskuna waa naga bixi lahaa. Markaas anagu aan lahayn siyaasaddu dhanka ay naga jirtay iyo waqtiga ay munaasabka tahay inaan araajida soo baxsan. Dowladihii isbabedelee kala dambeeyey midba meel ayay soo gaarsiisay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan hubaa laguma hawoodeen in tartan iyo madaxtinimo la raadiyo. Haddii ayna salka dhigin dowladdu, haddii ayna nabaddu waarin, haddii kala dambeyn iyo sharcigu aanay hirgelin. Waa hubaa siyaasiyiin fara badan oo anagu ka mid ahay ayaa arji u qoran yahay markii doorasho la gaaro inay tartamaan. Laakiin waxaa la rabaa in la gaarsiiyo tartanka oo mid walba ku hamiyo haddii uu tartamee madaxtinimada helo in lala shaqeeyo u jeclaan lahaa inuu la shaqeeyo kuwa kursiga ku fadhiya hadda. Waxa ugu badan ee dhibka keenayana inuu stress yahaan ogaado marka stresska siyaasadeed uu nooga baxo munaasabadahan oo kale, hanaloo heeso, hanala waaniyo. Waad maqlayseen Cali Maxamed Geedi siyaasadda siba uu arkaa, idinkuna waxaa laga yaabaa inaad siyaabo kale u aragtaan iyo siyaasiyiin kaloo fara badanba. Marka anigu waxaan dhihi lahay saaxiibada siyaasiyiinta ee u diyaar garoobaya tartanka madaxtinimada dalka inay fahmaan, habeenna loogu celiyo igu dayo walaal, ha igu daydaan aniga. Waxaan sidaa u leeyahay, waxaan ka digayaa in qalbiga laga jabiyo shacbiga Soomaaliyeed oo u ooman una baahan dowladnimo iyo xasilooni iyo xayaato sharaf leh inay ku noolaadaan sida asaagooda beesha caalamka. Jiilalkeena soo koraya in loo falo jidkii ay ku gaari lahaayeen dhalinyarada asaagooda iyo nolosha ay haystaan ayaan rabnaa in loo jid falo. Looma baahna marka in la carqaladeeyo siyaasi kasta, ha ku fikiro marka uu xilka ku guuleysto in sida uu jecel yahay in loola shaqeeyo inuu la shaqeeyo kuwa maanta jira. Waxaa kaloo rabaa inaan si gaar halka ugu xuso intaa kadib kooxda horseed. Waxaan ka helay Marwa Shamsa Cali Macalin, agaasimaha fanka iyo suugaanta ee gobolka Banaadir, markay tiri waa la kala horeeyaa, waana la isxurmeeyaa. Inay ku waaberi inay ahaan jirto horseed aan caawa ogaane. Horseed xasuus ay ii leeyihiin aniga da'diina anigoo ahoo yar ayaan arki jiray iyadoo ay heesayso Saynab Xaaji Cali Baxsan iyo gabadha halka heesaysay iyo kuwo kale oo fara badan oo aanan tiri karin. Waxaan xasuustaa inaan iloobaynin weligay. Waxaan u maleynayaa waayihii 64 dagaaladii may ahayn markii heeskaa qaaday. Wuxuu ahay heeskaasu ninkii gayigeenna ammaan geli waaya, inaynu gubayno waan garanaynay, garabkiinaan soconaaye geeshka igoo guuleysta. Noo qaaday dadinka yaqaane ninkii gayigeena, ahaaha ammaan geli waaya, ahaaha inaynu gubayno, ahaaha waan garanaye, ahaaha garabkiinaan soconaaye geeshka iyagoo guuleysta. Guuleysta guul lagu reebiyo guuleysta. Soo waqtigeedii lama jooga hadda in cadow laga xoreeyo dalka, ya in biyaha iyo caanaha lala daba socdaa la rabaa ciidanka, in cadowga dalka laga xoreeyo la xasiilo la rabaa. Sideedana kooxaha kubadda dheela haddaan isbartiiba dhisnayn may dheeli karaan. Isbartiibada siyaasadda lagu cayaaro ama garoonka lagu cayaaro siyaasaddu waa amni iyo xasilooni iyo shacbiga oo aad ka gadato fikirkaaga u dhiibato ee qaylo iyo xoogma. Waxaan rajaynaynaa marka gobolka Banaadir aan u soo noqonayaa. Gobolka Banaadir waa nala hadleen caawa kooxaha kala duwan ee halka ka soo jeedshay murtida. Waxay nagula hadleen inaan qaadanan rabnaa safiiraan idin naqanayna, waana gaarsiinaynaa shacbiga ku nool magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir iyo Soomaaliya guud ahaanba.
waxaan hadda xasuustaa canshuurta bixiya. Qof kastoo muwaadina wuxuu rabaa laami nadiifa oo qurux badan oncarication la dhagax lahayn inuu gaariga ku wato. Wuxuu rabaa kabihiisa hadduu soo baalashtay uu lugeeyo inayna boorka yeelan oo laami nadiifa uu maro. Canshuurta inuu bixiyana ma rabo, ma isqaban karaan dadka canshuurta inay bixiyaan. Muwaadin waxa ah qofka canshuur bixiya. Qofkan canshuur bixin muwaadin ma aha, khaa'in waay. Waxaa la rabaa marka dadku inay intaa gartaan. Guubaabadiina waa ku faraxsannahay gobolka Banaadir. Dhinacan fiiri waxaad arkaysaa nadaafadii oo socota, dhinacan fiiri jidadkii oo la dayactirayo, dhinac kale fiiri sportigii iyo tartankii, dhinac kale fiiri waxaad arkaysaa Banaadir Bandi oo dadkii hanuuninaya. Maxaa ka dhiman marka waxba kama dhina. Guul baan u rajaynaynaa kulligeen. Waxaan isleeyahay anigu haddii ummaddu sidaa u wada shaqayso horumar ayaa la gaari karaa. Haddii ummaddu ay wada shaqayso sharaf iyo karaamo Soomaaliyeed baa la gaari karaa. Haddii la wada shaqay waayo oo shacbigu dowladda la shaqay waayo oo ciidamada la shaqay waayo, waxa uu ku haminayaa isaguna arki maayo. In lala shaqeeya la rabaa dowladda, qofkii hambi uu uga jiro inuu tartamo dalka madax ka noqdana inuu la shaqeeyo midka hadda fadhiya la rabaa, berita hadduu isagu guuleystay si loola shaqeeyo. Waxaa la yidhaahdaa nacaybka saddex waaya la yidhaahdaa. Waxaa jira la yidhaahdaa isir nacayb, waxaa jira la yidhaahdaa fal nacayb iyo fool nacayb. Isir nacaybku waa cidda aan rabin Soomaaliya jiritaankeeda iyo sharafkeeda, ama ajnabi ha ahaadaana ama kuwa nagu midaba ho nagu magaca ha ahaadaane, isir nacayb baa la yidhaahdaa. Kuwaasu dawama leh. Fal nacayb waxaad qabanaysa hadday fiican yihiin uu nacayaa. Fal nacayb baa la yidhaahdaa inuu wax qabtana ma rabo, haddaad wax qorxan qabatana adoo kula diridaa. Fal nacayb baa la yidhaahdaa. Fal nacayb waa qofka shaqsi nacab, wuxuu ku nacab yahay isaga yaqaana, oo shaqsi ahaan dhahayo hebel waa nin stupid waay, hebel stupidad waay, sababna uma yeeli kara. Marka kaasu dawama laha. Waxaan rajaynayaa marka in Soomaaliya laga guuro xujooyinka raqiista ahe weeqi kara horumarka iyo meesha ay hugsanayso ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed ciddaan u naxayno waxaa lagu sifay karaa inayna garanayn meesha laga keenayo sida lagu keena. Li xajacaylaa iga haya Cali Maxamed Geedahan waa fadhi aanaan filayaa xukuumaddaydii aan hogaaminayay iyo dowladdii aan ka tirsanaa. Dad ka soo shaqeeya meesha waa fadhiyaan, waxaana ka mid a guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada oo wasiiri ahaa. Marka in dowqaygu fiicna iyo xulkaygii waxaa caddeeyay hadda madaxweyne farmaajo oo magacaaba isaga. Waxaan qabaa marka Soomaaliyeed lixa jacayl cidda uu ka haya qarannimo Soomaaliyeed ha iska iloobo habdhaqanka aan siyaasad ahayn ee aan sheegay sifooyinka nacaybka ku fasalaysan. Cidda waxa isku haysa afar sano ayay ahayday mandaytka dowladda farmaajo hogaaminayo madaxweyne farmaajo, waxaa ka dhiman bilo. Cidda waxa isku haysa arjiga inta qorato oo dadka shukaansato salaaxato shacbiga Soomaaliyeed kalsoonaha ka raasato, laakiin qaylo waxba laguma qaadayo halaga waantooban leeyahay. Waqtiga ay ugu gaabanay caawa dhan waa hadli kale, ilaa waa uu ka baryo. Aad iyo aad u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maalmahanba socdaal shaqo ku maraya qaybo ka mid ah wadamada Khaliijka ayaa hadda waxa uu ku sugan yahay dalka Bahrain. Wafdi hogaaminaya wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha jumuudda federaalka Soomaaliya injineer Cabdullaahi Cali Xasan oo maalmihii ugu dambeeyay socdaal shaqo ku jooga dalka Cumaan ayaa gaadhay wadanka Bahrain. Waxaan halkaasi si weyn u soo dhaweeyay kulan laba geesood ah uu la qaatay dhigiisa dalkaasi wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska mudane Zayd Al Zaynani. Labada wasiir ayaa waxay ka wada hadleen sidii loo abuuri lahaa ganacsi toos ah u dhexeeya Soomaaliya iyo Bahrain, isla markaana la isku furo suuqyada ganacsiga labada dal oo la helo khad maraakiibta iyo mid duulimaad oo toos ah. Waxa kale oo uu kala hadlay sida wadamada Carabta ay ku dhoofaan xoolahooda kalluunka dalaga beeraha Soomaaliya loona keeno suuqyada wadanka Bahrain. Wasiiradu waxay kaloo isla garteen in la helo is-afgarad u dhexeeya labada wasaaradood oo la xiriira ganacsiga warshadaha, iskaashiga dhaqaalaha, isla markaana la sameeyo guddi farsamo oo laba dhinac ah kana shaqeeya xiriirka labada dal si loo abuuro
xiriir ganacsi oo weli in la abuuro madal ay ku kulmaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo dhigooda Bahrain, sidoo kalena la isku xiro ganacsiga bangiyada Soomaaliya kuwa Bahrain sida ugu fudud hanaanka bixinta lacagaha badeecadaha, maadaama Bahrain ay tahay goob kulmisa bananka Bariga Dhexe. Wasiir Cabdulaahi Cali Xasan iyo wafdigiisa waxay intaasi kadib booqasho ku tageen suuqyada saamiyada lagu kala iibsado ee dalka Bahrain, oo inta badan shirkadaha ku jira ay yihiin kuwa ay leedahay xukuumadda. Sidoo kalena waxay booqdeen qaybo ka mid ah wasaaradaha ganacsiga, warshadda dalxiiska ee dalkaasi Bahrain, gaar ahaan waaxda diiwaangelinta shirkadaha maalgashiga iyo waaxda xakamaynta tayada badeecadaha iyo agabka ganacsiga ee dalka Bahrain. Waxaa kale oo wasiirku booqday shirkadda Tenomo oo ah shirkadda maalgelin ku sameysa shirkadaha ganacsi ee cusub, gaar ahaan dhanka tiknoolojiyadda, isgaarsiinta dalxiiska iyo duulimaadyada. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska dalkaasi Bahrain, Mudane Zayid Al Zayani, ayaa qado sharaf u sameeyey dhiggiisa dalka Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, iyo wafdiga hogaaminayay. Gudahan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay barnaamijka Diradda Shabeelle. Haddii barnaamijkan ku dhaafo, waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshadan ku leenaa sida Facebook, YouTube-ka Shabeelle TV. Waana ku mahadsantiin daawashada barnaamijka Diradda Shabeelle. Thank you.